الله وبركاته كلنتي وناكسن داولي الميلكستو التوكتان كسو دوادا مركلي برنامج كبندقة وان حلقان توسيدين كغسو قد بنو استوديان وكلنا هاي مقالة لندن برنامج كان وحينو كفلان غيناها دوحا كسو كردا حالة ده قودة دلكا كتيرا غارهان لنا عيادة سياسة دا ياريما بلشدا قد بدا عن برنامج كايدين كوغو هاينو وحا كميدا قرح حوق له او كرد عيدة كدا ayaa waxa ku dhintay dad aad u fara badan kuwa kalena way ku dhaawacmeen hadaba maxaa keenaya qaraxyada inay xilligan oo kale ku soo beegmaan iyadoo loo diyaar garoobayo doorashooyinka dalka ka dhacaya al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxyadaas arintaas si weyn ayaynu u faanqidi doonaa iyo sida xaaladda dadka muqdisho looga badbaadin karo qaraxyada iyo dilalka ay maalin walba shabaab la beegsanayaan waxaa soo kale barnaamijkan idin kugu haynaa waxaa la soo gabagabeeyay doorashooyinkii aqalka hoose ee ka socday deegaanada ama magaalooyin kala duwan waxaana ka mid ah magaalooyinka lagu soo gabagabeeyay Cadaado iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo sidoo kalena Garoow la sheegay in iyana saacadaha soo socda la soo gabagabeyn doono magaalada Muqdisho ayaa iyana doorashadu ay si xawli ah uga socotaa hadaba doorashooyinkaas sidee ku soo gabagabobeen koontadii haweenka ma sidii loogu tala galay ee lagu ballamay ayay u dhacday arintaa iyana waa faahfaahin doonaa waxaan sidoo kale aanu idin haynaa kulamadii ugu dambeeyay madasha go'aamadii ka soo baxay ee doorashooyinka waqtiga loogu qabtay ma suuragal bay noqon kartaa in waqtigaasi uu ay ku qabsoomaan doorashooyinka haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa barnaamijkayga waxaa marti noogu ah maanta abukaate Cabdullaahi Faarax Qaare oo ka mid ah garyaqaanada Soomaalida isagoo jooga magaalada Birmingham ee waddankan Britain ayuu toos ugu jiraa Skype-ka waana isaga ayaana barnaamijka nagala qayb gali doonaa daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga waataa daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa qarax aad u xoog badan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii shalay iyadoo dad badan ay ku dhinteen kuwo badanna ay ku dhaawacmeen hadaba qaraxyadan maalin walba lala beegsado shacabka ayaa inta badan waxaa sheegta kooxda Al-Shabaab oo iyaduba sheegtay qaraxii ka dhacay dekedda hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay ka mid yihiin shacabka dunida ee doonaya nabad iyo xasilooni inay ku noolaadaan hadaba maxaa keenaya in shacabka Muqdisho ay dhibaatadan ku jiraan yaase ka mas'uul noqonaya dibka baaxadda leh soo noqnoqonaya maalin walba lagu gumaadayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho hadaba arrimahaas ayaan jecelahay bal inaan wax badan aanu ka weydiino abukaate Cabdullaahi Faarax Qaare oo maanta barnaamijka marti noogu ah kana mid ah garyaqaanada Soomaalida ee degan waddankan Britain kana soo shaqeeyay dalkii Soomaaliya muddo aad u badan waa tahay abukaate Qaare ku soo dhawow barnaamijka bandhigga Kalsan TV bandhawahay waa tahay abukaate Qaare dadka ku dhaqan Muqdisho kulligood waxa ay ku sheegayaan in ay diyaar u yihiin in ay maalin walba dhiman karaan balse aanay helaynin waxa dadka kale dunida ay ku nool yihiin oo ah nabadgelyo iyo xasilooni marka maxaa ugu wacan dhibaatada dadkaas yaase is yeelanaya mas'uuliyadda in dadka ay sidaa ku noolaadaan bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun intii dhimatay iyo ilaahay u naxariisto intii dhaawacaasi qaraxa iyo kuwii ka horreeyay ee ku dhibaatoobayna ilaahay maaragtay caafimaad buuxdaha siiyo ilaahayna dhammaanteen shacabka soomaaliyeed annaga wada samar siiyo iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen qaraxii maalintii dhaweed iyo intii ka horreysayba nadaara dalkan waa dal loo tashaday waa dal burburay waa dal aan soomaali keliya burburinin
ودل مركان كسو قادو غوري او كليرتو درشديسي اي البابديسي اي سقف كيسي اي بدنايهين او ميل والبا لغا سو غاليو او عيد والبا سو غاليسو او ان كنترول نين وحا وح لينيا وحا وح ديلياهي ان حدا واحد شيغيسا الشباب ايا شيكتي وحا سودان مال الشباب سميسا ممارع على استعمال يوم ماركة أهبا إن قفكي قف دلابة ما شبابا قفكي لحراهي ما شبابا قفكي قف باول كور تبدا ما شبابا إن حشو مانك قد ما مسار باي لغدي مركا دالكو حالة عدد بو مالين بمالين أيو دالكو سوى مرايي إنتاس نوان كور لسعوني أما قدها دالكان كجرني أما دادكي قسو قرمنا يان كميد أحاين أني أرك بدن، إن دلكم ما أنت مالن وكفي عي هاي مجرو مالن عن هبين يا مالن قرع السعودي وأجري هبين يا مالن مدافع شعبي قال أجري سو الله أيان أي سجرين قوتها يا وسوق قل من نيبا سقرا دحكوا بالله يا أفرتي إن شعبي ونا إل إنت دلال بكجرا حكومة دلكم دلال بكجرتا إن وحاليا هذا إيطاليا حال ما هي المدرسين دلكو ساكن بيا دول نموذج وصوص عطا وامدا طول ذاتك تي هذا وامدا أول جيس بحل دبان مقال ووزير وحياة أول وحينين إما أنت لا يا واحد دوره أم حان دورته واحد دوره أم حان دورته كيف مثل لها دوره أو لافدي أو سنتوك أنت لكاري مر ورقة على الورد هذا اللي أتكاس يتحي دلكو dadku waa diban yahay horena waa u dibanaa ajashina ilaahay baa xukumay laakiin maantay waxaan aaminsanahay in maalintii ugu fiicnayd maalin kale ka sii fiicnaan doontaan ay jiri doonto markii loo eego marxaladaha dalku soo maray hadda dawladnimo iyo system ayaa loo gudbayaa oo cod la muuqda meel la isku keeni doona heykaladii ciidamada ayaa socda meeshii xilli baa jiray aan madaxtooyada ka soo bixi waayey jirnay ama laga soo bixi waayey jiray ee maanta wasaaradihii ay meelo tagtagayaan goboladiibaa waxa dowladnimo la yiraahdo iyo uniform duuleed iyo madaxweyne waa iska gubernatore lacaas ayaa system ka dhismaya marka ilaahay ha u naxariisto shacbiguna xukuumadda keligeed afar inoo meel ku jirtaa wax ma qabatee shacbiguna kaalintiisa ayaa laga rabaa dawladuna kaalinteeda laga rabaa in la wada shaqeeyo meel looga soo wada jeesto lana ogaado horta yaana ilaahayba wax dile yaa dadka laynaya yaa qaraxyada dhigaya magacan al-shabaab ma al-shabaab baa wax laynaysa mase waa magac la isticmaalayo waa su'aalo badan marka ilaahay uu naxariisto niyadana aan hagaagsanno dalkayaga iyo dadkayagana aan u gurbino meel aan joognaba waa taa bukaata qaaray marka yaa laga rabaa in ay kala saaraan cidda magacaan dadka ku dilaysa haddii dad kale ay yihiin iyo haddii shabaabku ay yihiin yaa laga rabaa arinta mas-uuliyaddeeda iskale yaa laga rabaa inay ka hortagaan yaa laga rabaa shacabka badbaadadiisa yaa laga rabaa baad is leedahay oo shacabkan dhibaatada loo geysanayo inay ogaadaan cidda u geysanaysa yaa laga rabaa shacabka شعبك على جرب وريان الدليل، هرت ما الله يسوى صدا، قربها إن جوجنا وح يسوى صنا أيام دتك الدليل الدليل يا سومالي دل معكم، جودا أمريكا جوجت وح كان ليا مجرو، دتك عبسي ما يقبل، دولة دي أفق على ليا دولة دي عاوي، دولة دواك دور نين أو هبل يهبل هبل اللي يرادو، لكن إن سيستم كي دتك اللي جود بتبادل لها نظامنا اللي جود سمايل لها إن دولة تصابر دكتو شعبي جون الله قاتو waxaad arkaysaa dunida hormaray xaafad hadaad marto dadka waayeelka iyo dadka deegaanka degan waxa leh war maanta nin madowba halkaas socday oo koofi qabay oo marada qabay haday wax dhacaan afarta gees baa laga qabanaya horta shacabiga waxa laga rabaa inkastoo shacabigu maanta yiraahdo hadaan sheego waa la idilin oo yaa idilin waxaan la aqoon baa dilin oo ayada laftigeedu taasi jirto haddana shacabigu kolayta waaba dhimanaysaa sheeg dadka wax dilaya tilmaan waxa dadka dilaya dawladdana waxa laga rabaa nidaamkii iyo systemkii iyo shuruucdii iyo online telephoneskii inay samayso
دولت الشعب جاي كم مرتاح الشعب جاي للدولت الشعب جاي جا دت كهذا واحد دورنا يجي والشعب جاي دت كأي دورنا يانا دت أهل دل يدين يد دنيمو يا قرنيمو يا ودنيمو كتيرتو وإن أيقنا لي ماذا واتهاي أبوكاتي وحا كامو قطا إن الليلة هاي دباتتا شعب كايغا يا إسكا إلا لنكرا يغا يانا إسكا دفاع كرا لكن شعب كو ديب كلاي شاقنا يان مركا لغسو تغا كو الدلا يا معلوم البردباتتا هو قيسانا يا وحي إيدين يان هدانا الدولة دي وإلهي هين سيابا كلا دوانا يا لعقا بادا نلوغا قادا هداي تهي قاديدكا هداي تهي قريها هدا مركا shacabku waxa tiri ha iska ilaaliyaan kuwa dhibaateynaya sidee isaga ilaalin karaan marka dawladoodii oo dhibka inta leeg u geysanayso horta qof dhib geysanaya waa la yaqaan waa hebel hebel war hebel hebel baa dhib noo geysanaya la yiraahdaa dhibku meeshuu ka jiraa waa systemka waa in sharci jiro waa in sharciga wixii ku xadgudba la helo waxa la leeyahay guriba الباب لقى بدلا يا أما درب يروح كي لقى قاضي يا أما درشد بروح لقى بدلا يا كوا الصعداء إيمانا يا كارن موتان على مدي دول كا لقى قتا يا بكارها لقى قتا ده كي العقبة لقى قاضي يا وربلو كذا محارنا قص عدون تين العقب مقولي جين درشد ده نسكت بدلا يا دي قرب تنا العقب قاتان عشورتي بلاد كي نواد دي بها وحي رسوله ده كم ما بالله وضع هستان إن استشفى ده وعان inay dawladda hoos waxaan inay warbal kaaleya shaahintii loo shubo warbalnimo kaarma taqaan lacagtana waydiinay maadinka soo tirsaday dawladdu dulal wax u dulal meel walba wax ka ogaada male inkastoo dulal u shaqeeyay leeyihiin shacabiga laga rabaa cidda lacagta ay siinayaan iyo cidda lacagta baadda ka qaadaysa iyo dadkii saxda ahaa ma yihiin ayagoon hortooda telefoon ku diraynin shacabigu kaalinta 99% ayaga leh nidaamka wax looga qaadayo ee cashuurta looga qaadayo ee warqada lagu dhiibayo aniga maanta intii warqad la isiiyo la soo daabacay hadaan maanta lacag ku dhiibo galabta waa inaan dawladda hoos u taga warqadan iyo nambarkan maadinka idin ka socota ma degmada qaadatay ma gobolka qaatay gubernatoraha magaalada xabirkiiga waxaa laga rabaa iyo duqa magaaladu inuu degmooyinkiisa ama gobol haday yihiin degmooyinkiisa inuu kontrolo ee cashuuraha lacagaha lagu warqadaha lagu qaadayaa ma kuwa la falsifka kareen karaa mase ma ahan yaa ilaalinaya qaabkee loo ilaalinaya dadkaani 30 sifil goor ku jiraan aqlabiyadooda dowlad iyo nidaam ma aysan arag in idaacadaha adinka laftigiinu aad sharci yaqaanada iyo dalkii dadka u soo shaqeeyay cashuuri maxay tahay ani waxaan u soo istaagnaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkooy 20 jir ah oo dukaan jooga intii loo yimid in la yiraa canshuurkeed maxay jiraa canshuur markaas yiraa aan xirin oo maxaad ii xareysaan markaas yiraa maleeja saddexdii socotay ee canshuurta ka qaadaysa ee uniformka qabtay baa waxaan horta ninkaan u sheegno saddexdoodii in sharaxa la waayay nimankii intay soo laabteen ee dawladda hoose ku soo laabteen bay yiraa canshuur maxaa la yiraahdaa marka waxaan ula jeedaa war waxa dadka la weydiinayo وإن شروع بها جرتا إن إذا عدها لغا شيئا جرا إذا إذا لغا شيئا دادك إن وحلا برا أدينك نداري قروب كنان ميديونا هوشي نيوية دادك إن أكل أفقا دان شروع دادك معلم والبني سوء استاجسان أدينك أن لا إذن كربا واتاي أبو كاتي إنتا إن أريمان كبحن هداي وحاد سو هذا القاد داي وحاد تري دادك سو مالي دا داي چوغان دي بدا يقودها اسموي ديان عدة ديشا magaca shabaab ma dhibaatada iyaga ayaa loogu geystaa ma dad kala geystaa maxaad u malaynaysaa adiga inta meelood oo dhibaatadu uga iman karto shacabka hadii aad intaad ogtahay noo sheegto anigu joogta ayaan xamar ugana shaqaynaya una geli jiray mararka qaarkood laba hotel baan seexan jiray midna guuxa dadweynahan ka dhagaysan jiray midna guuxa siyaasadda anuun meel dowladeed mararkii iigu dambeysay aan taginin dadba xaafad ba qabla siinaya 400 qof aa laga soo qabanaya inta ugu cayilan baa laga soo qabanaya waxa leeyahay reerkaagii wac yaa dhahay koo hotelka aan joogaa la imaanaya wiilal iskuul u socdo uniform qabaan leeyahay waa la kaxaystay halkee la geeyay meel hebla maxaa dhacay waa shabaab baa leeyahay
oo cid walba ma shabaab baha jinniyadu ma shabaab baha dowladu ma shabaab baha shabaab ayagu tira badana shabaab haday jiraan waa hay'ad jirta ama wax jira laakiin waa magac lagu dhuumanayo qofkii la rabana lagu diilo qofkii la rabana lagu xiro qofkii la rabana lagu eedeeyo taasa waxaa laga rabaa in qofka waa xilliga la kala faa'iideysto ee xilliga kala guurka la yiraahdo magacyada la isku baxsho qofkii la rabana lagu dilo qofkii la rabana laalush looga qaato ayadoon dowladduba ogeyn taasa waxaa laga rabaa marka shacabku inay u istaagaan dowladduna dhagaha u furto qofna aan la iska xukumin qofna aan geedka la geynin shabaabku laftigiisa waa bini aadan hadduu khalad galay khalad galay maxkamad baa jirta laakiin nin kastaba in shaabad lagu dhifto shabaab baa la yidhaahdaa lagu xiro lagu dilo cadaaladdu ma ahan sidaa qaanuunkuna ma ahan marka waxaan doonayaa in dowladduna ay u istaagto dadka ay u magacaabayso mas-uuliyadda noocaas iyo cadaaladda noocaasna dad la toojiyey inay noqoto aan ahayn dad la rabo guryo in laga dhisto dadka waa taabukaate arrintan ku saabsan qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhasha haddaynu bal intaa ku joojinno waxaan jecelahay arrimaha doorashooyinka inaan bal wax ka weydiiyo sidaad la socoto muddadii ugu dambeysay doorashaa waxay ka socotay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Cadaado iyo Garowe iyo Muqdisho oo ay hadda ka socoto. In badan oo ka mid ah waa la soo gabagabeeyey marka laga reebo Garowe iyo Muqdisho oo iyana maalmaha soo socda la filayo in la soo gabagabeeyo. Cadaada ugu dambeysay waa tii xildhibaanada casho sharaf loo sameeyey oo madaxweynaha ka qayb galay ee Galmudug laysu hambaliyeeyey. Marka adigu ma kula tahay wixii lagu heshiiyey si saxa bay ku soo dhammaadeen, maadaama aad tahay qof aqoonyahana sharciyaqaana, ma kula tahay wixii iyaga ay ku heshiiyeen madaxda madasha oo caalamku la ogaa shacabka Soomaaliyeed loo sheegay siday tahay bay ku soo dhammaatay doorashadu cadaalad bay ku soo dhammaatay miis leedahay? Baryahan laysma weydiiyo maxaa saxa maxaa khaldan, marxalad adag baa la maraya, duufaan baa socota, allah duufaantuna jiri, duufaantu waa dhacaysaa, waa loo gooya maanta oo kaleeto si ay kuu dhaafto, waa wax yaroo kooban. Dad badan oo micno u lahaa ee assetska dalka hantida dalka ka mid ahaa oo gabdhaha xaggooda matalan haddaan ka soo qaado oo cabanayaa jira oo matalan Aasha Xaaji oo kaleeto waa one of the assets of the Somalia, hantida Soomaaliya ka mid tahay, waa gabar aqoonyahana, waa gabar siyaasiyada, waa hooyo, waa dadka la doonayo ayada iyo dadka la midka ahi in la aruuriyo oo ummadda asad u ah gudaha iyo dibaddaba dalka wax ka tari kara. Gabdho badan oo la mid ah oo noocaasa ama rag la mid ah mithaal baan usoo qaatay oo cabanayaa jira. Cadaaladdu way soo daahdaa laakiin waxaas oo dhan marka laysku soo duubo halkee loo socdaa? In wax la yagleelo ayaa loo socdaa. Dadka noocaasna waa dadka barnaamijyada oo kale lagu tilmaami karo u baahan in la ilaaliyo, la dhowro oo dalka ugu baahan yahay. In wax dhacayaan, in khalad dhacaya ibni aadan baa loo yahay, laakiin adduunyadu maanta keliya ma ahan. Waxa loo socdaa ayaa ka weyn waxa dhacay maantay. In la isku samro, in la isku dulqaato, maanta hadday gudubto maalin labaad baa imaan doonta haddii la nool yahay, in system la helo, hoggaan toosan la helo, bulshadu ay u bislaato. Mar baaban jirinba, ma koobtaa gabdha leedahay, ma nin baa wax le, ma la isdooran karaa, ma yaa ka fakeraya cadaalad iyo Garowe waxaa lagu qabanayaa iyo Kismaayo, doorasho Soomaaliyeed iyo cod Soomaaliyeed, odayaashii culamada laga qaatay ee lagu tuntay baa maanta la leeyahay kaalaya, dadka soo doorto, dad soo xura ayaa la leeyahay. Inkastoo kuwo badan oo gacan kurinaysa la sameeyey sida la sheegaya anigu meesha ma jooga, isku soo duur waxaa loo socdaa waa qarannimo, waa dal, waa toosin, waa badbaado ummadeed. Arukaate, waxaa kaa muuqata inaad aada u jeceshahay inay wax walba hagaagaan, laakiin adoo sharciga ka eegaya beelo badan oo cabanaya waa aragtay, dhibaato badan oo ay ka sheeganayaan guddiyadan iyo cadaalad darro badan waad la socotaa inay meesha ka dhacday. Marka
sidee qarannimo sax ah lagu gaari karaa hadii markii ugu horeysay dadku waxa soo doortaan leeyay musuqmaasuq wax walba lagu soo sareeyay oo inta muuqata dadka cabanaya sida ay wax u dhacayaan marka wariyashu ka soo hadlayaan dhamaan waxa meesha ka dhacaya ay yihiin inta badan wax la musuqmaasuqay marka sidee qaran ku iimaanaya sidee ummad wax wanaagsan ka shaqeynaysa ku iimaanaysa nin musuqmaasuq ku yimid ma waxaad ka filaysaa inuu qarannimo iyo wanaag ummadda u horseedayo nagaar mar waxaa jirtay la isku bari jiray aan kuu duceeyo qur-aan maanta ha la saara aan faatixa u akhrino baarlamanka noo gal iyo ma dooniya iga wad ayaa la soo maray maraan rajada laga qabinba arrintaanaad sheegayso oo markaad xamar ka degato urhin ay kaa imaanaysay waxaase nasiib daraa oo la yaab haddana ah waa dabeesha iyo duufaanta socotee ganacsadihii oo dhaa iyo hantideedaan ku ilaashanaya war baarl m b o xildhibaano ma hanti baad ilaalisaa kii wasiirka ahaa iyo kii ugaaska ahaa iyo kii ganacsatada ahaa iyo kii fanaanka ahaa kulligood waxay yidhahdeen xildhibaanaan rabnaa oo maxaa hantideedaan ku ilaashanaynaa war xildhibaano muxuu noo qabtay maxay noo qabatay oo xildhibaano dadku guryaha u dhisaa horta xildhibaano maxaa tahay in dadka aad bartaan oo loo sharaxo waa wax weyn teeda labaad ama hala xumaada ama hala yimaada soo maantay dowlad dhisan mayno soo dadkii dowlad waxay sameeyaan ayagaa daaqadaha ka dhici doona markay la socon waayaan waxa socda waxa socda in 207 laga waayi mayo aqlabiyad micno leh weli nadaarow dadaan qalbiga ka dhimin baa jira dad soomaalinimada wadaninimada islaamnimada ku badan ayaa ka buuxa kana imaan doona adyaha rajo dhigin ummaddunayas rajo dhigin aan dowlad dooranno system aan dooranno maanta calamadeedba calamka ka waxaysmaya doorashooyinkiiba meel walba laga she yaaba naga fiicanba maanta maanta cid naga fiicanba ma jirto kii maanta waayana beri ha sugto hadduu maanta ka waayana maanta inba ha sugto hadduu wax qaban karo ma xildhibaan keliyaha wax qabta xildhibaan muxuu qabtaa golahaasuu tagaa maalintaas xeedejintuu ka qayb gala taladiisuu dhiibta marka wax badan baa kuwii waayana u furan inay qabtaan hadday jecel yihiina xildhibaan baa jeclaaday sida kursi baan jeclaadana sanadka dambe isugayaana ilaahay ha baryan cimrisiiyo waa tahay bukaanta qaari waa kuu soo noqon doonaa halkaas ayaan doorashooyinkii iyo waxa socda aan bal kasii hadli doonaa iyo xilliga loo qabtay doorashada in waqtigeedu ku dhici karo iyo in kale iyadoo ay tahay markii saddexaad ee la bedelo marka arrimahaas wixii aragtiya oo aad ka qabto waa kuu soo noqon doonaa daawadayaal markan daawadayaal markan waxaan soo gaarnay daawadayaal markan waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay xayaysiinada dhextaalka ah kadibna waa isku soo noqon doonaa dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kenya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ingiriiska dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada nairobi xaafadda baglane ee in laga helaayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helaayo tubada caloosha la geliyo in laga helaayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helaayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado haddaba doctor cali macow aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska afrika gaar ahaan dalka kenya ee soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cusbitaallo waaweyn oo ku yaala yurub gaar ahaan waddanka jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor macow cali aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada nairobi ee dalka kenya waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar haddaan ad lahayn maskax kuu adeegto kumarisa marinkaada maa caleysh weeye noloshee micno yeelan maysee ma huraan waa dadtaadee maalmo ku nasan liido beach resort
quruxda dhismahan kuma qorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhaxstaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanay is aroosiyey habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa ayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl minicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay Lido Beach Resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo airpodka laga soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking reeso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhu daciifo jirku wuu dumaayo oo durka halkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orodo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka qoostiyo dad buu cudurro dheer leh rabbi kaga daweeyay waa iga dardaarane orodo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba si daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono Victor Waya Arago aqoonaan dad kale hayn weyn ee qusiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orodo danayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaadu haday in jirkaaga Allah waa iga dardaarane cuuradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga Yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo waliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaga muuqda waatahay daawadayaal qadarkaas xayisiiska aynu inta bal ku dhaafno barnaamijka qaybiisi ugu dambeeyay ayaanu maraynaa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah oo aan horey idin kugu sheegay abukaati Cabdullaahi Faarax Qaare oo jooga magaalada Birmingham ee waddankan Britain daawadayaal sidaa la socotaan ololihii doorashada ayaa si xawli ah uga socda meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyadoo waqti muayyana ama waqti la isku og yahay loo sameeyay in la qabto doorashooyinka iyadoo 22-ka bisha la sheegay in la dooran doono madaxda baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose iyadoo 28-ka bisha December-na la dooran doono madaxweynaha waa marka saddexaad ee dib u dhacan ay ku dhawaaqaan madaxda madasha qaran oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyadoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka haddaba shaki badan ayaa aqoonyahanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan meelaha ay imika wax marayaan iyo sida ay wax u qabsoomi karaan iyo waqtiga oo aada ciriiri u ah aawadeed haddaba bal aan aragtidiisa wax ka weydiino Cabdullaahi Qaare abukaate sidee u aragtaa isbedeladan waxaan u arkaa bismi illaahi raxmaani raxiim waxaan u arkaa in madaxda qaranka hoggaanka sare ee dalku madaxweynaha prime ministerka guddoomiyaha baarlamaanka in howl culus ay mas-uuliyadeeda hayaan inay gaarsiiyaan sistemkii dowladnimo ilaa heer degmo in nidaam aan hore u jiri jirin dalka lagu bilaabay in dadkii la baro loo diyaariyo laga dhaadhiciyo inay sistemka la yimaadaan ay sistemka la yimaadaan in
وقتي بي مركا قادة ميسا ابن آدم بالايه دولة سراء إيه مدشو حددالايان وقتي بي قبانايان لكن وقتي قال لقبانا إيه الظروفها دالكو كجيرو إيه ديقامدا لتيقى إيه الريسورسيقى لقربا حالكا إن لقاحلو إيه إسفهمسينتا شعبكا إيه أدياشو دا حالكا جوغاهي لفتيقى دو تحكرين بي أبا هانتا النظارة أو ماهان maanta waxa dejinaha ku timaado odayga tuulada jooga ama degmada jooga in la fahamsiyo waxa loo geeyay ee leeyahay ka soo tali ayaduba waqti u baahan tahay aqooni u baahan tahay fahamsiin bay u baahan tahay degdeg waa amal shaydaan madaxweynaha oo laga sugayo inuu mas'uul ka yahay shantii Soomaaliya oo gudaha iyo dibadda u wardayo oo meel walba ka degayo ee prime minister ku habeenaya maalin uu san seexanayna diyaaradii saaran yahay oo dalkii laga dhaadhicinayo oo meeshii wax ka yimaadaan ba ay ku ordayaan taas laftigeeda inaan fahamno dadkana loo sheego laguna qorno meel loo ordayaan ay si jirin ay tahay dimuqraadiyad salka laga soo dhisayo oo shacabigu rabitaankiisa uu ku imaanayo taas ayaa waxay tahay wax macna leh oo nuxur leh oo qiimo leh oo historic ah waa tahay marka adiga su'aasha marka u soo noqoto ma kula tahay waqtigan inay wax walba ku hagaagi karaan waa midan hadda ku aan hadda fasirayo ee ninka banaanka ka jooga iyo ninka banooniga fiirsanaya labay kala yihiin ani waxaan isleeyahay inay waqti kalaba sii qaadanayso una baahan in la siiyo kuwa cabanayana la qanciyo iyadoo gacmaha la ishaystana gogosha la wada yimaado ibni aadamka xurm uu leeyahay qiim uu leeyahay ee inta qof qancayo ibni aadam lama wada qancin kara ilaahay ma qancin kara laakiin madasha iyo dowladda iyo madaxweynaha dhammaan allaha noo daystee dadaal ay ku jiraan xagxagashada dhabarka laga xaganayo ha laga daayo madaxda qaranka ha laga daayo dadka gacmaha shaqada ku haya ilay dadajiya maxaa lahayn war inaad odaygaaga oo qanacsan musharaxaaga oo qanacsan midka waayay oo qanacsan oo liyaa next time baad helaysaa never give up yaa kan dambe isku diyaari abukaate waxaa moodaa inaad aada u niyad fiican tahay madaxda madasha laftirkooda ayaa ishaysto isku dhagan sidaad ogtahay Puntland way cabanaysay shirkii ugu dambeeyay madaxweynaheedii muusan ka soo qayb gelin sidaa la socoto qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waa musharaxiin madaxweyne prime ministerka waa musharax madaxweynaha waa musharax cidda aad leedahay gacmaha isqabsanayaan waa kuway waa dad wada tartamaya kulligood kursi u wada socda marka niyadaadu way wanaagsan tahay abukaate laakiin xaqiiqda dhabta ah ma tahay in dadkaasu ay hal meel u wada socdaan waaduma waxaan is leedahay cabdiweli gaas waa khabiir aan u baahnayn in la qanciyo waa ibni aadam soomaalida uu la joogu ka mid yahay marbaa wax ka khaldamayaan marbaa midka kale guuleed wax ka khaldamayaan ayaga laftigooda waxaana bilow ku yihiin goormay ahaayeen da'doodu waa inta taariikhda ay soo mareen waa inta waxaan miyaa lagu dhashaa nadaara dalkay u shaqeynayaan kii ku haboono ilaahay u kartaana ilaahay keenaya anigu waa sharax lahayn ee waa meel dheer baan jirnaa waa tahay laakiin abukaate sida aad la socoto warbixintana aad ku hayso Kismaayo waxaa wada tagay prime ministerka iyo madaxweynaha prime ministerka waxa uu sheegay in isbeddel waddanku u baahan yahay hoggaanka hadda jirana ay tahay in la bedelo macnaheedu yahay madaxweynuhu meesha ka baxo waa prime ministerkii madaxweynuhuna waa ka daba tagay isaguna meesha ayuu ka wadaa hawlihiisa ama ololihiisa doorashada xildhibaanadii ayuu la kulmay meesha lagu soo doortay marka dee ma isleedahay sida hadda wax ku socdaan qolowo qof walba uu dantiisa gaarka ilaashanayo meeshii waxaa ka baxaya danti guud ee caamka ahayd
تاسو سبب تاين هادا ميرو البقرة حجا كدا عيان دباتا دا عيسو الاسكو دا دقيا مو مالين سا عدو سيدا سا دوفا سرت داد بلشيدا قو حقار كود باسا وفا سيرا يه إن رئيس الوزاري عمر تقي وبعض المدحويني كدا وي مادو و مدحوين لوغي يرتي هالكاس سعي ولح الليان أرمج جيرا وأيقو وذا جرعة أي دادكي وحو حلينا يا محان دينا عحو حوغا إيقنا محان دينا عكلا وحوغا سادالينا محان محان دي دان إن مدحوينو هدو تغو رئيس الوزارة هو يرتو هدو رئيس الوزارة هو يرتو مدحوينا و أي أرين قران هو تغينا وذا شقينا يا محان سدي دان يا إيه لبنين وذا شقينا يا سهدين سيرا لوريا مهانت أنا كعافي عن وقانك عن قبطو يا يا أنا كعافي عن يونيو بالشعب يقال ندينه عندي ما أنت دورته هذا هو اللي دورته إلى الشقة يا دي وهذا دورته وكل شقين محددا مح الشعب يقال هنا حن وإهجان ما هو حيكون هذين بن أجنهاي ما هو حيمشي محددا نجا ومبدأ وهو حد لك يجي أنت أجرسي النظارو حق يرن عمر عبد الجل عبد بودنتي ملحوينا يروح هذا سنين أنا جايس وحاسم مجران كداية ومبدأ وشقين يان كدايا مدحوينا يا رسول زارها مديها دبلك كلاده على كلاده عيو ومد ودايا وان امني خلال بي ومد وهيان شقي وهيان كي صوت يمادنا كان كلاده عيو لا شقين دونا ان شاء الله واتا بوكات عبد الله فارح قاري وبرنامج كبات مرتين دوغو اها هذه اد بعض ما سنتهي ابوكات قاري وقتك يا نغدن بعدي برنامج كو سي ودي لهي داودي البرنامج كا انت ينقصه قبل قبلينا برنامج كوا حيد لسه عطسينه يي أنا جوا عبد القادر النظارة وحنو فرس بينه يي مالي يو عبد الفتاح شروع عبد الله فارح قاري أبو كاتنا وأنا قال قيب قال يسقو شو قبرمجهم ربانتين واسكو دوبن مالك استوى شوكتار وحنو ذكرت يي ناس دا يو نبتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.